baastu ku jira waliba kala kala gooyey gooy buu ku jiray ilmahaas dayac badan baa ka muuqanaya yaa qaadanaya cuquubada ka dhalan karta dhibaatada cunugan yar ee hooyadii dhashay ee ku soo tuurtay qashinqubka kadibna ay cuneen cayayaanka yaryar ee saameeya carruurta dhallaanka ah ilmahaas lakeeya iyo jeexyada hadda dadka ku jira dhaliya iyo annagu waxba kama garan karno dhulka soomaalida marka loo fiiriyo waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah mana ahan mid ku habboon waalidiinta dhala carruurta sidani oo kale ah gaar ahaanna hooyooyinka inay soo dhigaan wadooyinka ama qashinqubka dhacdadan xanuunka badan ee aan u roonayn inay ku dhacaan dhegaha waalidiin fara badan oo soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Bistiq ee hawdka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland waxaana dad kala duwan oo la kulmay dhacdadan ay sheegeen inay tahay mid ugub ku ah deegaanadaasi gooy buu ku jiray ilmahaas dayac badan baa ka muuqanaya waa mid ka mid ah dadka goobjooga u ahaa dhacdadan oo ka sheekeynaya sida ay ku arkeen dhallaankan yar oo aan la ogeyn cidda ku soo riday kartoon laga dhameeyey baastada kadibna lagu soo tuuray meel lagu daadiyo qashinka shalay baa laga soo qaaday abaara sagaaladii ah sideedadii meelaha ah annagu hadda wax dhalay iyo wax la keenay midna maalmaha kartoon buu ku jiray dayac badan baa ka muuqanaya kartoon baastu ku jira waliba kala kala gooyey gooy buu ku jiray ilmahaas dayac badan baa ka muuqanaya haddana ilaa shalay iyo maamulka iyo heer booliska iyo dadkii baaritaankan wacanay annagu dad reer miyaanahay dadku laamiha maanka weli ma imaanay waa soo kacaynaa baynagu yidhahay welina maanan arag ilmahaas lakeeya iyo jeexyada hadda dadka ku jira dhaliya iyo annagu waxba kama garan karno baaritaan baanu hadda kuwii booliskan wacnay welina waa sugaynaa haddana wakaateeriya xalay iyo hadda iyo shalay ilmahaas u ahaana ilaahay baa shalaynu ogaa haddana dee wuuba soo barbaaro hadda waaba qurux badan yahay hooyo ka mid a dadka loo geeyey cunugan yar ayaa sheegtay in korkiisa ay ka muuqdeen dhibaatooyin kala duwan oo ay u geysteen cayayaanka saacado badan uu ku dul jiifay ilmaha waxaa laga soo helay meel baadiye ah oo magaalada Bisqa u dhow wuxuu ku jiray kartoon yarah oo baasto iyo gogorood gudaheed waana aragtaan waa ilma silicsan oo rafaadsan oo isna afar habeen buu joogaa hadda wakaas bahal baa ka cunay calaamberi baa ka cunay qooraha indhaha afka gacmaha lugaha dhegaha saddex habeen buu yaalla isnaanagu xudunta way ku taallaa mailaahay ba cadayn kartaa nama sheegi karnataa wiil weeye haddaan dhakhtarki in loo qaado annagu waan qaadnay cilka kale aan ku hadlayna ilmahayne annagu gacanteeda hadda ku jiraa ilaahay waxaan ka rajeynaynaa ilaahay inuu la garab garo naxariis hooyonimo ma uusan helin haddana waa mid allah subxaanahu wa tacaala uu diintiisa ku sheegay in carruurta la dayicin si walba oo ay ku yimaadaan tanina waxa ay noqonaysaa dhacdooyinka xanuunka badan ee mararka qaar ka dhaca geyiga soomaaliya cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya